kulanti wanaagsan daawudiyaalla halkani waa dhuuxa wararka aqbaraadka qodobada ugu waaweyn baahinteennana waxaa qeybkaa itoobiya oo qhiyaanta soomaaliya iyo xiisadda badda cas oo mar kale cer ka gashay somalilan oo shirqool culus u dhigtay jabuuti oo qeyb kale ahayd faragelinta ay soomaaliya ku wada deegaanada awdal iyo salal wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba qaranka qorshuhu u dejiya dhinacyadan iyo howlgallo milatari oo ay somalilan ku dhawaaqday ayaynu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo kulamo culus oo garowa ka bilaabmay xilli siciidani mar kale uu wado sida uu kaga adkaan lahaa filla soomaaliya u hirgala damaacigiisa qodobada iyo kuwa kale goortan waxaa qayb kayihi warinta wararka shabakeeda dhuuxa ee udiyaargarooba iskusoo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai aad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalna ku bir boggeno youtube ee dhuuxa wararka subiskareebka saare janal kenalaba halkan waxaynu ku ambaqaadnaa wararkii ugu dambeeye somalilan iyogayga kale ee soomaalida saaxiibadada muuqaalkan la wadaag aan ku bilowno dowladda etoobiya oo mid ka mid ahaa khalaafkii diblomaasiyadeeday igu xoogganaa xilligan uu kala dhexeeya soomaaliya ayaa mar kala qaaday tilaabo si weyn kaga nexisa xasan sheekh maxamuud tani ayaa horseed u noqotay kadib markii qaramada madoobe ay go-aan weyn ku gaareen in dib loogu celiyo dacwad ay soomaaliya ka firata new york si looga wada hadlo xaaladaha badda ee jiro qaramada madoobe waxay go-aamiyeen in urur goboleedka igad iyo midowa afrika ay ka shaqeeyaan arrintan labada dalna ay wada hadal isugu keenaan halkaasna uu xalka ku jiro si dhinacyadaas aysan xilligan mid goniya ula safan tani waxay dhabarjabo weyn ku noqotay soomaaliya maadaama labada ururba ay awooda waaweyn ku leedahay etoobiya caasimadaha ee urur goboleedka midowda afrikana ay tahay addisababa horey etoobiya waxay codsi ugu dirtay dowladda ee waaqarmada madoobe iyadoo ka codsatay in wada hadalka soomaaliya iyo etoobiya khilaafka xilligan ka dhextaagan ee arrimaha heshiis iyo soomalilan iyo etoobiya ay wada gaareen salka ku hayo labadan urur si gaara lagu xil saaro oo ay yihiin wadamo gaara iyo ka mas-uulka sidaa daraaddeed ay faraha ka laabato xogaha hoose waxay tilmaamaya in go-aankan ay qaramada madoobe xeeriyeen sidaa daraaddeedna ay mar kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dhaqaajiya da labada dal oo wada hadal la isugu keena lagana fogaado xiisada abuuranto xoogta waxay intaasi ku daraysaa dhammaanba inay af midowda afrika iyo urur goboleedka igidba ay taageero xooggan ku leedahay itoobiya taasina ay soomaaliya ku khiyaaran tahay sida xogaha hoose ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaq aabiy axmed oo xoogaystay iyo siyaasadda adag ee mar kale uu la cayaaray xasan sheekh maxamuud ayaa horseed u muuqatay guud ahaanba dhaqaajinta aragtiyadiisa iyo hirgelinta mar kale hadafyadiisa la xiriiray in sara loo qaado katakhalusitaanka gulafka siyaasadeed ee xasan sheekh maxamuud ee waayihii dambe xoogaystay guud ahaanba xiisada labada dalmarba marka ka dambeysa way sii xoogaysanaysaa walo soomaaliya iyo etoobiya aywadawaa soomalilan iyo itoobiya ay wada safan yihiin haddana soomaaliya tallaabooyinka ay u qaadeen dhanka reer galbeedka guud ahaanba itoobiya ayaa ku guulaysatay wala waddamada carbood qaarkood ay labada dhinac haddana la kala safan yihiin ma cadda sida ay soomaaliya guul kaga rajayn karta wada hadal ay mudowa urur goboleedka ee afrika iyo igad ay qabanayaan lamana oga sidaa kaga qaybgeli karaa xasan sheekh maxamuud uo u arka uuradan inay yihiin kuwo ay si toosa u maamusho etoobiya si kastaba hahatee xiisada labada dal ayaa meesha ugu sarreysa gaartay horseedna u noqon karta isku dhacyo xooggan oo sababa dagaallo gacanka hadala xogta waxay intaasi ku daraysaa inay soomaaliya u diyaargarowdo dagaal xooggan oo ay la gasho dowladaha itoobiya iyo somalilan iyadoo horseed u noqonaysa mar kale inay awooda ka heshay eliteriya masar iyo turkiga oo mar kale xasan sheekh maxamuud kulama uu la qaatay dhanka khadka telefoonka xogaha waxay intaasi ku daraysa in anjadaha ugu weyn ee soomaaliya ay tahay gaaritaanka deegaanada xeebaha io seylac iyo awdal si looga hor istaago ciidanka itoobiya iyo kuwa somalilan ee qorshay uu yahay inay labada dal heshiiskooda lagu dhammeeyeen lughaye guud ahaanba xiisadda labada dal oo mar kale fikatay iyo jaawareerka jira oo cirka isku shareera ayaa horseed u noqday inay meesha ugu darneyd ay gaarta khilaafka xilligan labada dal tillaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaadeen itoobiya ayaa horseed u noqda mar kale xasan sheekh maxamuud in jillaafo siyaasadeed loo dhigo taas oo uu ku soo dhacay sagxad cidlaa tani waxay bidhaaminaysaa istaraajiyadda ee mar kale u cayaartay etoobiya soomaaliya iyo khiyaannada caalamka reer galbeedka u dhigeen madaxweynaha soomaaliya o o isagoo dhammaanba iskudayadai bilowgese kuwo fiican u muuqday mar kale ku guuldaraysa sida xogaha inta badan ay tilmaamayaan si kastaba haa hatee etoobiya iyo somalilan ayaa ka dhabaynaya ambaqaaditaanka heshiiska diblomaasiyadeed ee labada wadan bilowga bishii lasoo dhaafa ay ku wada sixideen addisababa hoosana ay ka hariiqeen muhiimadda ay leedahaa baahiyada la qabo in laga kala faa'iidaysto aqoonsi iyo bada taas oo ay somalilan iyo etoobiyaba muddo dheer caalamka weydiiyeen si Ia kastaba ha ahaatee qalinka muuse biixi iyo ra-iisal wasaare abiy axmed ayaa hirgelayo iyadoo duulaan lagu wada yahay ka hortagga tillaabooyinka xasan sheekh maxamuud iyo taageeridda uu caalamka ka helaya xilligan dhanka kale dowladda somalilan waxa ay mar kale shirqool culus u dhigtay iskudaygii e ismaaciil cumar geelle ya howlgalladiisi uu doonayay xilligan inuu ka fuliyo deegaanada awdal iyo sidoo kale salal saylac tani waxay ku suurto gashay markii uu qaranka wadihii ugu badnaa uu deegaankaas u diray sidoo kalena waxgaradka dhammaanba dadka dhaqankiiyo hormoodka bulshada mas-uuliyiinta matalo deegaanadaasi ay kulan degdega hargeysa isugu yimaadeen iyo boroma loogana wada hadlay xaaladda iyo maslaxadda waxay ugu jirta reer somalilan xilligan waxay somalilan istuseen inaysan jabuuti wax muhiimada u hayn shacabka doonayaanna xilligan burburinta somalilan oo wakhti badan lagu tawlay dhibaato badan bulshada ay soo mareen balse la joogo xilligii geediga uu barwaaqoobi lahaa tani waxay horseed u noqotay mar kale dhaqdhaqaaqa guud ee jabuuti inay soomalilan si toosa kaga hortagto kana saarto dhinacyadii basaaska u ahaa deegaanadaasi iyadoo mar kale farriin kama dambaysa u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan dhinacyada faragelinta wada wadamada deriska ay ugu horreeyaan oo soomaaliya iyo jabuuti a si kasta baa haaatee amniga guud ee gobollada awdal selal saylac iyo somalilan gacan bira ku qabatay taas oo ay kaga gaashaamanayso dhagarada dhinacyada shisheeye ay u maleegayaan sidii loogu awood badnaa loolanka siyaasadeed ee xilligan gobolka ka qarxay si kastaba hahatee ismaaciil cumar geelle ayaa mar kale ku fashilma isku daygiisa aha xiisada gobolka hudal kicinta bulshada iyo inay deegaankaas maamul gaara laga aasaaso iyadoo laga tanaasulaya dowladda somalilan waa sida dhinacyadan ay qorsheeyeene halka xasan sheekh maxamuudna mar kale qaramada madoobe iyo reer galbeedka ay si weyn ugu qiyaameen hulumadii iyo taageeradii uu weystay u weydiistay iyagoo taageero mar kale lama filaana etoobiya u muujiyey tanina waxay somalilan ka kaabaysaa in labada dal heshiiskoodu uu noqdo mid dhaqangala somalilan waxay hoosta ka hariiqday inta ay etoobiya ku dhawaaqayda dhankeeda aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan inaysan heli doonin badda ay u heelan tahay balse wax kasta ay ku xiran yihiin qaadashada go-aan ay maslaxadda labada dal kuwada jirto ah inay etoobiya ka dhabayso in ay mar kale somalilan ay u aqoonsata dowlad gaara halkaas oo ay u aragta qaranka inay tahay mid ka mid a kuwii albaabada caalamkiie aqoonsiga ay ku heli laheed u furayo qeybehe dhexi shabakadda wararka dhuuxa ayaad la socoteen begano youtub haddii aad ku cusubtaa waxaa naga xasuusin inaad ku biirto subiskareebka saarato si aad u hesho warar warbixinne aynu goorka sabaahintooda halkan aynu ku aanbaqaadno ka mid noqo saaxiibada nagu xiran markaana aynu aadna garowe hogaamiyaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa mar kale wada siyaasaddii xilligan uu kaga adkaan lahaama buuq adag uu kugu furi lahaa dawladda xasan sheekh maxamuud anjadaha ugu weyn ee hadafka ee siciid cabdulaahi denina waa in laba kun labaatan iyo lixdi uu noqdo musharax madaxweyne laba sano kadib ee dowladda soomaaliya inkastoo la sheega xukuumaddiisa inay gasho dhaqaale aruursi xooggan oo mar kale y ugu diyaargaroobaysa doorashada heer federaal oo laba jeer oo horey uu ku guuldaraystay afkana ciidda loo daray mar kale waxaa la xaqiijiye inuu isku diyaariya kulankii weyna oo xasan sheekh maxamuud dhankiisa uu u cayaarayo isdaraajiyad adag oo uu doonaya dhinacyadan inuu mar kale aragtiyadiisa gaarka ka hirgeliyo inkastoo la xaqiijiyay xasan sheekh maxamuud muddo toddobaad inuu dib u dhiga wax kabeddelka dastuurka soomaaliya oo qalanka ugu duugan inuu dhammaystiro haddana garowe saacdaha iyo maalmaha soo aadan ayay wafuudda hordhaca gaari doonaan taas oo lagu bidhaabinayo arrimaha daldalooladah jira tabashooyinka beelaha qaar iyo dooda puntland aa dhammaadka lahayn weligeed madaxweyneha xasan sheekh maxamuud iyo siciiddeni ayaa isku cayaaraya siyaasado waaweyn oo midba midka kale doonaya inuu kaga takhalluso warinta akhbaaraadka xilligan shabakada wararka ee dhuuxa waa naga ka intaa halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey jamhuuriyadda somalilan saaxiibadaada muuqaalka gaarsi aragtidaadana waa muhiim sheer garayna nabadgelyo